Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyraha ayaa xarunta aqalka sare maanta kula kulmay guddiga la socodka arrimaha dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka waxayna ka wada hadleen dardargelinta howlaha muhiimka ee horyaala kulanka ayaa waxaa lagu falanqeynayaa heerka wada shaqeyn ee ka dhaxeeya laamaha ku hoolan dastuurka iyo habka loogu gudbi karo caqabadaha hortaagan dhameystirka dastuurka qabiyo qoraalka ah Gudoomiyaha guddiga la socodka arrimaha dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya senator Cabdi Xasan Cawaale Qaydiid ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha iyo guddiga isku fahmeen arrimaha keenay khilaafka soo kala dhexgalay wasaaradda dastuurka iyo guddiga dastuurka markaana lagu dhameeyay kulanka mid isafgarada kulankan waxay muhiimadiisa waxay ahayd in ra'iisul wasaaruhu meesha uu noogu yimid booqasho uu soo booqday maalintii xarunta aqalka sare gaar ahaan annaga waaxdii wuxuu noo yimid labadii guddi meesha ay ku shaqeynayaan guddiga madax bannaan iyo guddiga dastuurka ee arrimaha ee baarlamaanka federaalka marka dabcan waxaa laga hadlay arrimihii ku saabsanaa iskara afgarawaagii dhacay oo soo dhex maray wasaaradda iyo guddiyada ku shaqadeen arrimaha dastuurka ku shaqadeen labada guddi waana runtii wixii la kala tabanayana ra'iisul wasaaraha waa la isku sheegay waana la iska afgartay aad baa la isku afgartay Faadumo Cabdiqaadir Xasan Telefishinka Star Muqdisho